بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الميرك سيدن جوكتان وعوصد واتسال مركلي برنامج كيني ورقي سيدوح القرآن برنامج كيني ورقي سيدوح حكا داوتان شاشرة تلفزيون قرنك جمهورية دي سوماري لان وحانا ايدين سو دين دونا هبين بدن عاوة ايدين سو قد بنية برنامج كيني ورقي سيدوح انيقو اخدر محمد محمود ايوه انيقو اه رحمة ابو هريرة قرمض ابو هريسي هبين بدن عاوة رحمي ينو سو قبو وهجاك هدي السوق بتوع مدحوينها الصومالي لان أي وحى ودقي ريكورد عصوبه أو ودمعسية هاي إنك قد يدان لما عبه جامياش كده بين دونا إدل كان أطلن دونا كده مركي وشلي سفر وكتجي مجال هذا لاس قري بالحدبة أرمها سوى حنوق فعلون أي ورقيس كده ون إيك صوب حم مجال هذا هرقيسة ورقيس كوكه الله يعني واكن مدحوينها جمهوريه الصومالي للمدني احمد محمد محمود سلايو او احمد حوينه افراد اي صوماليا يلتو مدصدخ الى باتن سنودود اي صوماليا خدمه كلا سو نقطي دلك اللي اسكو اودن جيري صوماليا اي شلتو له ريكورد اسبو دغاي او ان نصيب هيلين صدخي مدحوينه اسكا سو هريي اسلا ماركاسن ريكورد تاريخي او نقطن دونا هوغامياش كدنبيا مدحوينها جمهوريه الصوماليلان كدين مركي وشاري طول مدحوينها اي وفت بلارين هو قامين اي اي بوقوشة كتاقين مغالا حيبات خلاس قوري او كتالا باريغا سناغ او آن اي ويي دي آنو اكتا ديگين مدحوينة كالسعودة جمهورية دا سوماليلان احمد محمد محمود سيلان يو او شعبكا كدقان ديگ مدلاس قوري اي كلاكول مي سودوين بلارين اي يوهيلو او اي او قبين ان اي مرول اركان مدحوينو دا شيدل كالسوماليلان او نلشا انتها سو سارا وحا او كتيران عما حالة دا اي كسوغان تاي ديگ مدلاس قوري madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa kale uu booqday isbitaalka Las Qori oo xilligeen yahay degada yar ee kaluunka iyo goobo kale waxaana dadweynaha kale ee hadlay meel fagaara isagoo u balan qaaday in xukuumadiisu ay wax ka qaban doonto baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaanadaasi waxaana dadweynaha ugu mahadceliyay sida wadaniyada ahayd ee u soo dhaweeyeen waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa dhagax dhigay ismaha dikada magaalada Las Qori taasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa farin aad ay u tahay maamul goboleedka oo Puntland oo in badan ku hanqaltaagayay sheegayna deegaanada bariga Sanaag inay ka tirsan yihiin taasina waxa ay ahayd farin shilis oo si adag ah ugu dhimeysa ee uu muujinaysa in ay caloosha ka jaraan in ay ku soo xadgudbaan suudimaha iyo waliba dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland rayil caam ka bulshada Soomaaliland ayaa si weyn uga riyaaqay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku dhiirday inuu cagihiisa ku tago magaalada qadiimiga ah ee Las Qori oo ka tirsan wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid taariikhi ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah oo ka tarjumaysa in jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka shaahay wax kasto oo qaranimada iyo jirtaanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku jiro dadka faaqida socdaalka madaxweynaha ee degmada Las Qori aya talaabada madaxweynaha ku sifeeyay mid dabada u xadhaysa in Soomaaliland kasbato bulshada ku dhaqan deegaanada oo ay horeba oo aan hore u arag madax sarsare oo ka tirsan Soomaaliland waxay taawdiyal hadayntaas ii kan imaan qormadaasi uu qaada dhigayay wargeyska dawane ka soo baxay magaalada Hargeysa ee uu kaga hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo safarka ballaaran ee uu ku tagay magaalada Las Qori oo ka tirsan wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland qaybaha kale xiisaha badan leh iyo xubnaha xiisaha badan leh aanu idin ka soo diyaarinay wargeysyada kala gadisan ee ka soo baxa Soomaaliland iyo waliba wadamada caalamka ayaan hore ugu sii soconaynaa khadarow wargeyska kan ku xiga aynu imika ka soo gudubnay ee ay noo soo qabanaysa waakee waa tirnaan ba waliba waxaan dhaxmashaynaa barnaamijkan wargeysyada wargeyska ugu ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa adkisii maanta waxa uu daabacay labada shirkadood ee ficilta ka ballaaran ka dhaxeeyo ee Samsung iyo waliba shirkadda Apple ee telefoonada soo saara oo isla hortigi doono maxkamad ku taala wadamada kamida wadamada caalamka iyo waliba labada shirkadood waliba raxmay iyadoo ay ficiltan aad ballaaran ka dhaxeeyo dhinaca ee soo saarida telefoonka ayaa mid kale waxa ku eedeenaysa in ay xatooyo ku sameysay qalabka tiknoolajiyada ee ay soo saarta shirkadahaasi hadaba wargeyska ogaan oo qormoon daawada noo qaada dhigaya inagu faaloonaya ayaa waxa ku bilaabay sida tan shirkadda Samsung oo ka mid ah shirkadaha soo saarta telefoonada iyo adeegyada tiknoolajiyada ayaa hadda soo wajahay maxkamad kadib markii lagu eedeeyay in ay ku sameysay xadgudub shirkadda kale ee Apple
oo ku jirta tartan dhinaca tiknoolajiyada ah waxaana hadda lagu haystaa in ay haday 5 beta shinis ah oo ay si gaar ah u lahay shirkada kale Samsung iyo Apple labaduba waxay ku jiraan tartan ah telefoonada lagu magacaabo smartphone oo ay shirkad kasta leedahay nishqadeeda u gaarka ah sida darteed ayaa waxa la sheegay in Samsung ay xaday 5 beta shinis ah hadii maxkamada ay ku hesho Samsung in ay ka xaday nishqadaasi shirkada Apple waxaa lagu qanaaxi doonaa in mobil kasta oo aaladaasi loo isticmaalay in ay bixiso lacag dhan $40 bisha Maarj 2017 ayaa waxa mar kale maxkamada isla horkeeni doonaa labadaas shirkadood ee kala ah Apple iyo Samsung kadib markii Samsung lagu eedeeyay in ay isticmaashay adeega beta shiniska ee 5 ah kana xaday shirkada Apple. Sida wadayaal aan kaga soo noqono wargeyska ogaal oo ka faaloonayay labadaas shirkadood ee isku haya dhinaca elektroniga iyo mobilada kala gidisan iyo maxkamadaasi ay isla gali doonaan waxaynu hore ugu sii soconaynaa qaybaha xisaha badan leh ee barnaamijkeena wargeysada waxay quraan waxaan idin soo qabtay mar kale aroos ka dhacay wadanka Mareykanka oo markii la gudagalay isu bedelay meel naxdin iyo waliba murugo ay ka muuqato laguna arkay arimahaasi waxa ka faaloonaya wargeyska ogaal ee ka soo baxay magaalada Hargeysa bal hadda wargeyska oo ino qaada dhigaya aan idii kala baxo nin ku nool wadanka Mareykanka oo la filayay inuu munaasabada arooskiisa u dabaaldego ayaa hooyday oo xabsiga la dhigay ninkani oo dhalinyaro ah oo 23 jir ah ayaa soo aftubtay gabadhaasi oo u soo guursado magaalada Las Vegas Biliska ayaa sheegay in gabadhan ay mar kaliya shidaalka Biliska ayaa sheegay in gabadhan markii ay shidaal ka shubaneysay kaalin shidaal oo ay dad badan joogeen inta dhulka ay isku dhufatay in qeylidaa si looga badbaadiyo ninkan iyo hubaysna dhacdadani arooska ayaa ka dhacday wadanka Mareykanka dadka meeshaas joogay ayaa Biliska la soo xiriiray kadibna ninkii sida gacanta loogu dhigay ninkani ayaa laga qaadi doonaa dacwada ka dhan ah gabadhani oo ay ka mid tahay aftuub haddii ay ku cadaatana waxa la filayaa in lagu xukumo 5 sano xadhig ah. Waatay dawadayaal haddii intaasi ka nimaadno qodobadaasi wargeysku noo qaada dhigayay iyo waliba dhacdooyin kale cajiib kale ee ka dhacay arooskaasi dadkaasi farxad ku kulmay walibana raxmay wax la oran kara in caalamku waxyaabo badan waxaan oo kaliya kama dhacaan waxyaabo badan waxa dhacay dhinaca yani imka waxaan arkay arooskan ka dhacay yani dalka Mareykanka ayaa wuxuu ahaa dadkii oo farxad u doodid garoobay oo yani arooskii day yimid iyo walibana naxintaas ka dambeysay waa arrin aad u mucjiso badan kolay dad badan bay isweydiinayay markii hore talo arooskaasi sidee isagoo farxadda ay tahay uu uga dambeeyay naxdin dekolle waa wada daawadad wada daawateen baan filayaa daawadayaal waana wada aragteen aniguba raxmay ma kan xubinta la kulmay ayaan arkay ayaan soo akhriyay intii aan in barnaamijka soo gudagelin ayaan waan yaayo aroos dadka farxad ku kulmay oo waliba nadeey ma kanasa aan intaas ka gudbin qormadaasi qormay ka kala xisaha badan leh barnaamijkeena wargeysada ayaan hore ugu sii soconaynaay markale inoogu noqo mid kamida wargeysada waa tahay raxma ee waad u maasantahay wargeyska dawane ka soo baxay magaalada Hargeysa ayaa isna cadadkiisii maanta waxa uu daabacay daawadayaal qormo uu kaga hadlayay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray maamul goboleedka la magacbaxay Garoowe ee dalka aynu jaarkanayay Soomaaliya taasi oo uu sheegay safarka madaxweynuhu ku tagay Laasqoray ku sheegay hadal daandaansi ah haddaba daawada qormadaasi wargeyska dawladda isagoo inoo faalloonay inoo qada dhigaya ayaa isaguna waxa ku bilaabay sadatan xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee la magacbaxay Bidlan kaasii oo booqashadii ku tagay degmada Laasqoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waftigii hoggaaminayay inay u arkaan daandaansi iyo xad ku gudub xuduudaha
وسيرك وزارته ورفافين تدقن كيو عجلين تجمهورية الصوماليان عبد الله محمد داهر أكوس أكوس والمجال عرقابه أي كتير مع وش يقصد معمول كبدلان إدك مدى لاسقرة إلى تهاي مد أنا جوابه بحنين إسلام مركزين لاسقرة أي كم تهاي دجا مدى أبدا أدوي لي دلك تجمهورية الصوماليان مركز قصوب بلا بحنا جاي الصومال لما دعبنا نديك قادتي وضن كي انجريس كا وحانو شاقي وسيرك وسارده ورافنت المدالي عكوسي ان حدودها اي سوماليا اللي دهي اي وحمورا لها قلي كرين ديقا مدى اللاس قولنا اي كمتهاي وضن كتمورية ده سوباريلان قران احان جوابو باهنين او اي جوابتو تهي مديس كا عادية اي اترتا قفك وحاو افكي ساكورا ليو اساق اي اترتا بوجيري وسيرك وسارده ورافنتو لكن وحارونا حان بوجيري او انا ومورا كتشرين ان اي ديق مدى اللاس قولي كمتهاي ديقا مدى ابود ادو اي سوماريلان iyaar ma haasi uu ka faaloonay ee aad daawanayseen waxa filayaa inaad si fiican uga wada hesheen oo wiidi wada qanciyay qaybaha kale ee barnaamijkeena iyo waliba xubnaha kale gudisan ee aanu idii soo xulnay ee aanu isleenahay daawadayaasha waa ay qancin doonaan ayaan hore ugu sii soconaynaa waxaan mar kale daawadayaal idii soo qabanay haddii aad ka baqan jirtay in uu baytarigu ka dhaco hadda waxaa la soo saaray mobil ku shaqayn doona bila tablaan arimahaasi waxa ka faaloonaya wargeyska ogaal ee ka soo baxa dalka Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta baytariyada telefoonada imika jira waa kuwa u baahan in la charge gareeyo maalin kasta laakiin dhibaatooyinkaasi way dhamaatay hadda waxaana soo baxay telefoon cusub oo lagu magacaabo Inkform kaasi oo awood u leh in aad isticmaali karto muddo 2 toddobaad ah adigoo aan charge gareynin telefoonkan cusub ayaa imika la soo bandhigay macdaarka lagu magacaabo Spite ee magaalada Hannover ee dalka Jarmalka telefoonkan ayaa leh shaashada aan lahayn wax kala ah oo sidii kuwii hore oo kale ah waa sida uu sheegay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa ariga Ingiriiska ee shirkadda soo saartay telefoon ayaan wax tafaasiil ah ka bixinin oo ku aadan goorta la soo bandhigi doono suuqyada iyo waliba meelaha lagu iibin doono kaliya waxay sheegtay in isticmaalka baytarigu la isticmaali karo oo kaliya muddo 2 toddobaad ah waxaana uu leeyahay telefoonkani shaashada 4.3 centimeter oo quraarad ah taasi oo ka horeysa ama la dagaalamaysa in aanu jabin ama aanu waxba noqonin waa hagaagda wadayaal haddii intaasi kaga nimaadno qormadaasi uu qori wargeyska ugu galay uu ka hadlayay casriga cusub ee ku soo biiray caalamka iyo walibana wax kasto aanay laga arka caalamka wax halka saaba waagi biriyay wax cusub imanka waxa la soo saaray telefoon aanay ku shaqeynaya aanay biraadab laakiin waa arrin aad u yaab badan laakiin waxaanu jeclaan lahayn bal hadda in qof walba oo daawada ahi waxa ka fikiraya oo TV-ga qarka daawanaya khadarow wuxuu isleeyay talo mobilkaasi sidoo dabla aan ku shaqeyn doonaa macadcad uu la socdaa mise si kalaaba loo dhigay dabla hadda hadii ay barhaali ka noqdo waxaan ogaan doonaa waxaan raxmay eegi doonaa bal inuu cadcad ku shaqeeyo iyo inaana ku shaqeyn markuu wadankiisa soo gaaro aan kan ma intaas fiintaasi waa tahay dawadayaal wali waxaan bartanka ka jeenaa dhex mushaaxina barnaamijkeena wargeysto waxa quraan qormada kale iyo barnaamijkeena dawladda wadanka Ruushka oo sheegtay in aanay diyaar u ahayn in uu dagaal ka dhaco wadanka Ruushka iyo walibana wadanka ay sahayaan ee jaarkii in Ukraine iyo dow walibana wadankaasi ay Ukraine ay ku duuleen ciidamada ka tirsan wadanka Russia taasi oo gobol kamida gobolada wadankaasi Ukraine oo gobolka Crimea oo ka dhacay afti aad u ballaaran oo lagu eegayay dadweynaha ku dhaqan wadankaasi in ay taageeraan ama ay u go'aan dadka ku dhaqan wadankaasi Russia ama dadka ku dhaqan wadankaasi Ukraine boqolkiiba 39 raxmay dadka ku dhaqan ee gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine waxay ogolaadeen inay ku biiraan wadanka Ruushka qormada sida wadaya wargeysku isagoo inaga faalloonaya waxa ku bilaabay sida tan dalka Ruushka oo fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay in aanu Ruushku doonin inuu dagaal la galo Ukraine iyadoo ay isku hor imaaday ka dhaceen wadankaasi Ukraine
waxa uu ku jawaabay ra'iisul wasaaraha Ukraine oo sheegay inuu si weyn u difaacayo xaqa ay dadka gobolka Crimea u leeyihiin inay ayuhooda ka tashadaan. Arintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay isku hor imaadiyo ay dhex marayaan taageerayaasha Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa qalalaasaasi ugu horreeyay ee dalkaasi ka dhaco tan iyo markii ay xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Viktor Yanukovych. Mareykanka iyo Ruushka ayaa si weyn ugu khilaafsan arrinka waddanka Ukraine. Waxa aanay shirweynaha magaalada London oo ay ka wada hadlayaan arrinta Ukraine. Hogaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka ninka lagu magacaabo John Kerry ayaa waxa uu lagu wadaa inuu dhigiisa dalka Ruushka iyo ciidamada ay geeyaan gobolka Crimea aftida laga qorsheynayo ee laga qaaday waddankaasi. Ayaa waxa la soo sheegay in 390 dadweynaha ku dhaqan dadkaasi gobolka Crimea ay doorteen in ay la midoobaan waddanka Ruushka. Hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa la filayaa in uu sheego inay tahay Ruushku aanay la arag mid ay xadgudub ka geysta waddanka Ukraine. Waxa kale ku doodi doonaan in mushaakilaadka ka taagan Ukraine ay sabab u tahay afgembiga ka dhacay Kiev ee ay taageerayaan reer galbeedku, taasina ay xukunka lagu tuurayo madaxweynaha la soo doorwayna. Waxaa filayaa daawadayaal in arrimaha sawirkeyskaasi uu ka faalloonayo dadlixaantiinba ka wada dharagteen oo ah wada daawateen. Hormadaasaan ugu dambeysay ama wargeyskaasaan ugu dambeeyay barnaamijkeenu wargeysada waxay qoraan barnaamijku see marka hore waxa uu mahadcelinayaa dhinaca sharada Cabdi Cumar Jibriil oo si weyn nooga taakuleeyay iskeen tusay oo aanay dhacdeenba in aynaan isaragneyn haddii aanu Cabdi dhinaca kamarada isku keentusi lahayn. Sidoo kale waxa barnaamijku mahadcelinayaa dhinaca iritanka Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Barnaamijkuna waxa uu mar kale mahadcelinayaa oo tabintiisa igala qayb qaatay Khadar Quule iyo Raxmaan Maxamuud Cabdi Raxma Abu Riira. Barnaamijka la mid ah daawadayaal aynu ku kulmayna waxaan idin ku dhaafaynaa tusan iyo toobada Alleh.